inta aan ku guda jirno casharadeenna waxaan ku baran doonnaa sida gaariga loo xijiyo ga iyo sida lugaha loogu isticmaalo iyo gacmahaba iyo sida gaariga loogu dhaqaajiyo waddada si nabad ah iyo weliba sida gaariga loogu baakangareeyo waddada geeskeeda isteerinka gaariga sida caadiga ah wuxu uu badelaa oo keliya lugaha hore ee gaariga marka aad badalayso jihad aad u socoto marka aad qiyaasto isteerinka wuxuu u muuqaal eg yahay saacadda waxaana gacantaada ku qabanaysa halka kore ee isteerinka looga isticmaalo oo la micno ah inaad gacantaada ku qabato halka ay ku abbaaran tahay saacadda sagaalka iyo saddexda marka aad isteerinka badelayso gacantaada bedix kuriix ta midigna kusoo jiid marna gacantaadiiyo isdhaafin tusaha ama hagayaasha <tosaha> waxaa inta badan ka soo muuqdaa dhanka bidix ee isteerinka gadaashii waxaadna ku aqoonsan kartaa calaamadahani gacantaada ku hay isteerinka una adeegso faraha gacantaada bidix si aad durba ugu laabato inaad xajiso gaariga isteerinkiisa si aad sanyaalo so u bixiso ama signaal taabo tusaha adiga oo riixaya jihada aad u socoto adigaoo isteerinka gacanta midig ku haya tusaha inta badan wuxu uu sameeyaa cod iyo leer isla wada socda si uu kuu tusiyo halka uu gaariga u leexanayo si weliba fiiri jihada gaariga uu u leexanayo taasi oo kaaga soo muuqan doonta gaariga hortiisa ama sida kaaga muuqata shaashadda marna ha isticmaalin signaalka ama sanyaalaha adigoo aanan u baahnayn haddii kale waxaad jahwareerinaysaa dadka kale ee waddada isticmaalaya ama halis ayaad gelin kartaa marshada ama giirka sida caadiga ah wuxuu ku yaalaa gaariga qaybta hore inta u dhexaysa labada kursi ee hore dhexdood wuxuuna uu la shaqeeyaa farisiyoonaha ama kalaajka sida caadiga ah waxay marshada u qaybsamaan ilaa iyo shan heer oo marsho ah iyo mid gaariga dib loogu celsho oo ah calaamadda raacda mid waliba oo marshadaasi ka mid ah waxay gaariga u kordhisaa xawliga uu ku socdo ama ay ka yaraysaa meelaha marshada gaariga u qaadan karaana waa sida kaaga muuqata marshada korkeeda oo ah calaamadda iskana hubi halka aad marshada u gelinayso inta udhexaysa marshooyinka ama giirka waxaa ku yaalla calaamadda loo yaqaano n waxaana loo yaqaana newtural ama foolo sida dadka qaarkiis u yaqaaniin haddii ay marshada astaantaasi ku aadan tahay waxay la macno tahay in gaariga wax marsho ah aysan ku jirin waxay marshada markaasi u dhaqaaqi kartaa labada dhinac ayadoo bartamaha taagan bareegga gacanta waxaa sida caadig ah uo ku yaala marshada gadaasheed ama labada kursi ee hore waxaana isticmaalka bareegga gacanta ay qabataa gaariga oo si nabad ah ku istaaga maxaa yeelay bareegga gacanta waxa uu qabtaa labada lugood ee dambe si uu gaariga u dhaqaaqin si aad bareegga ugu bixiso kor ugu qaad gacantaada adiga oo riixaya badhanka adigoo hoos usii jiidaya bareegga aadbreegauglisogaarganagacantadaku qabobarega kadibna badhanka riix kadibna kor ugu jiid gacantaada adiga oo haya badhanka kadibna badhanka daa iyo bareegga laf ahaantiisaba haddii aadan si fiican gaariga bareegga ugu xirin waxaa halka hore ee gaariga kaaga soo muuqan doonta calaamadan weligan ha isku dayin inaad gaariga ku kaxayso iyadoo calaamadda ay ka muuqato